aynu ku bilownay maalintii afraad ayuu galay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo sabtigii uga furmay magaalada muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Afisyoni. Shirkan waxaa looga hadlayaa qodobada xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaana weli wax natiijo ah si rasmi ah looga gaarin, maadaama qodobada qaar ay noqdeen sida la tilmaamay kuwo laysku mari la'yahay ayna u baahan yihiin wadahadal la dheeraad ah in la geliyo. Wararka laga helayo xarunta shirkan uu ka socda ayaa waxay sheegayaan inay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, inkastoo qodobada kale ee taagan ee xal fiican laga gaaray. Jadwalka lagu ballamay inuu ku soo xirmo shirkan ayaa isbeddel ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallada ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa. Sidoo kale wararka qaar waxay intaasi ku darayaan inay haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaar, kuwaas oo shirka looga ilaalinayo inuu fashilmo ama lagu kala tago. Kulankan oo uu shirgudoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xataa ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamkaba, waxaana ay sheegeen in rajaynayaan in natiijooyin wax ku ool u ah waddanka ay ka soo baxaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Boosaaso ay ku sii daayeen boqolaal maxaabiis ah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya. Xafiiska jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bishii Maaj ee sanadkan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixintu uu soo saaray xafiiska jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya isla markaana la xiriirta weerarkii Boosaaso ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay u suurowday in xabsigaas ay ka sii daayaan in ka badan 337 qof oo maxaabiis ah. Qaramada Midoobay waxaa sheegtay in 337 qof ee ay sii daayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab 104 ka mid ah ay u xirnaayeen falal la xiriira argagixisnimo, kuwaas oo mar kale ay u suurtowday in ay ka baxsadaan gacanta laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. 10 ka mid ah maxaabiistaasi waxay ahaayeen dumar, ayay tiri jimciyadda qurumaha ka dhexaysa. Walow warbixintani ay ka duwan tahay tii horay ay u soo saartay maamulka Puntland ee ay kaga hadlaysay weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Maamul goboleedka Puntland ayaa horay u sheegay in maxaabiista oo dhan ay gacanta ku soo dhigeen isla markaana tirayar ay markii horeba baxsatay. Dhinaca kale, war ka soo baxay isla bishaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgal guuleystay uu ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso isla markaana ay ku soo daayeen dad ka badan 400 oo qof. Dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligaasi waxa ay sheegeen in dadka ay sii daayeen ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xabsigaasi ku xirnaa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka mid ahaa weeraro heerkoodu u sarreeyo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya isla markaana si weyn ay u soo abaabuleen. Xogta weerarkan ayaa qayb ka ah warbixin 3 bilood ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, taas oo wakiilka jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya la filayo in maanta gelinka dambe uu ka jeediyo kulan gaar ah oo golaha amniga ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ay kaga hadlayaan arrinta Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska madaxa Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale to waxa uu sheegay in ururka Daacish uu bishii Abriil 3-deeda ee sanadkan ciidamada maamulka Puntland uu la beegsaday weeraro qarax loo adeegsaday, halkaasina waxaa ku dhintay 2 askari oo ka tirsan maamulka Puntland. Weerarkaasina waxa uu ka dhacay degmada Qandala ee gobolka Bari, ayay tiri jimciyaddu qurumaha ka dhexaysa. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya beegsiga meelaha muhiimka ah ee ay beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay u gaaraan hadafkooda ah in Soomaaliya oo dhan ay gacanta ku dhigaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Iminkana Hiiraan, maleeshiyaadkii ku dagaalamay dowladka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa 7 kadib lagu guuleystay in la kala qaado. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Goobihii lagu dagaalamay maalmihii la soo dhaafay ee dowladka magaalada Baladweyne waxaa gaaray wafdigii ay dowladda u dirtay, kuwaas oo waayadan Baladweyne ka waday waa waan la xiriirta sidii beelahaas loo kala qaadi lahaa. Isbuucii la soo dhaafay ayaa wafdi isugu jira wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ee Baladweyne u tageen deminta xiisadaas oo dad badan ay ku nafwaayeen. Wafdiga ayaa maanta gaaray dhammaan goobihii colaadda ay saameysay,
iyaga oo na sheegay inay ku guuleysteen wajiga labaad ee dib u heshiisiinta la kala dhaxdhigayo beelahan walaalaha ah. Wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdi Fitaax Qaasim oo la hadlay Keenin ayaa tilmaamay in la kala diray milishiyadkii isku hor fadhiya deegaanka ee dhowr jeer uu dagaalku ku dhaxmaray wixii haatan ka dambeeyana ay tahay deegaanka mid nabdoon. Maanta waxaa joognaa goobihii lagu dagaalamay annagoo ka kooban mas-uuliyiin heer federaal iyo heer state iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada iyo talisada ciidamada qeybaha kala duwan odayaasha labada beelood iyo dhalinyarada intaba. Marka saxaafadan goobjoog ayay ka ahayd ujeedka maantana wuxuu ahaa ciidamada waxa weeyaan dhammaan ay taraaqeeyaan goobaha waxbaa lagu diriray ay danahooda waxbaa kala raacdaan si fursad loo siiyo hadalada. Ma jiro wax ciidan la kala sikiyey ama meelo loo cayimay iyo ciidan la kala dhexdhigay. Inta kisto ciidamada ahaan waxaa la faray inay dhammaan taraaqeeyaan ay magaaladoodii noloshooda caadiga ku laabtaan, odayaashana ay markaa waxa weeyaan hogaamiyaan wadahadalada oo wixii dhacay sidii lasaga dhayi lahaa goobihii dadka waxa waaye kala hitay ayaa waxa weeyaan lagu balamay. Waxaa kaloo kaalin muhiima meesha kulahaa oo joogay culimaa diinka gobolka reer Hiiraan oo ugu caansan oo iyagana runtii dadaalada nabadeed qayb ka ahaa. Marka qaybtii koowaad ayaan haddeertaan aan dhexmaraynaa waa in ciidamada qaybtii ugu horeysa ee jiidan hore soo jirta inaan waxaweye ka saarno hadday kasii baxayaan. Kuwa kalean u gudbi doonaa gudbiyo waxaan samayn doonaa oo labada cid oo ka kooban oo culimo iyo haldoor kale oo dhaqan leh, kadibna waxa weeyaan iyaga ogaan doono wixii markaasi ka suuragalay. Waxaana loogu dudaanaa markaa wadahadaladii waxa waaye lagu balansanaa ayaa loogu gudbi doonaa haduu ilaahay raadi. Saraakiisha ciidamada labada qaybna waxa weeyaan ayaa noo balansan inaan waxaa dabarka isku keeno, waxa weeyaan isxaba saaraan misna saamaxaan danahoodana ay kala raacdaan. Sidoo kale wasiir Qaasim ayaa waxa uu xusay in biri ay bilaaban doonaan wajiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ayna wada fariisan doonaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxa uu hadalkiisa ku daray in qorshaha uu yahay in la kala celiyo wixii dagaalkaas lagu kala qaatay. Marka lagu dagaalamo tuulooyin waxa weeyaan waa dareemi kartaa dhibaatooyinka ugu yar waxa weeyaan oo barakaca ka imaan kara. Waxaa kaloo waxa waaye ka imaan kara in waxa waaye dad waxa waayaan ay ku dhintaan, dad ay ku dhaawacmaan. Waxyaabaha siga tuulooyinka waxa weeyaan in tuulooyin qaar waxa waaye guryo qaar waxa waaye la gubo. Sidoo kale waxaa kaloo dhibaatada kale usii dheer waxa weeyaan inay jiraan biyobax. Waxaasoo dhan waxa waa dhibaatooyin runtii, laakiin haddeertaan kuma dhihi kara saasaa wax u dhacay, saasaa wax u dhacay marba. Haddii waxa weeyaan iseebkii wadahadalada iyo dib u heshiisiinta waxa waaye la galay saasaa xaalada taagan iyo dagaalka taagan, dagaal dhaqan weeyaan oo dhul baa la isu haystaa. Dhulna xaaladiisa dhaqanaa gala annaga siyaasiyiinteena waxay ahayd inaan waxa weeye dagaaladooda waxbaa xoojina haddeertaan diyaar ayay u yihiin. Odayaasha laba dhinac hadda way joogeen, berita waxay ka dambeeyeen iyaga waxa weeye fariisina. Dadkan waa dad walaalo iswada yaqaano wadashan daris ah, marka waxa weeye diyaar ay wada yihiin, wayna taagnaayeen. Saxaafadda waxa weeye ka wada hadleen, wayna sheegeen mowqifka labada dhinac waxa weeyaan oo nabadda inay nabad isla qaatana way wada sheegeen. Marka wadahadalada ayaga waxa weeyaan anaysan kusaynta noqonina, laakiin go-aanada wadahadalada iyo wixii dhexmari lahaa arintan waxay lahaa iyaga dhibaaqay. Ugu dambeeya waxa weeyaan xabada inay joogsato wadahadaladana socdaan, nabadana waxa waaye la taageero. Dariskaada allah kuu doora, saaxibkaadana adaa doota oo waa bedeli kartaa, laakiin dariskaada allah kuu doora misbedeli. Dagaalkaas ayaa markii hore waxa uu ka bilowday hal deegaan isaga oo ku faafay deegaano badan oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Qasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay colaadan oo markiidii hore ka bilaabatay dhul daqsimeed, waxayna maleeshiyaadku ay gubeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo dagaalkaasi ka baxsanaa. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ayaana faahfaahinaya warkan. Golaha Amaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta talaado ah lagu wadaa in kulan xasaasi ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo ay wadahadaladooda ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulankan oo qabsoomaya gelinka dambe ee maanta markay saacaddu tahay xilliga Muqdisho 5 galabnimo ayaa waxaa si gaar loogu falanqayn doonaa arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale wadahadalada madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dalalka xubnaha ka ah golaha. Sidoo kale golaha ayaa waxay warbixin ka dhigaysan doonaan ergi gaarka ee Qaramada Midoobay u qaybliseen arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan iyo madaxa Amazon Francisco Mandera.
kuwaas oo faafayn ka bixi doona xaaladaha ka soo kordhay Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadalada haatan Muqdisho uga socda maalintii afraad madaxda Soomaalida qaramada midoobay ayaa dusha kala socota xaaladda adag ee Soomaaliya waxaana golaha amaanka uu marar badan kulmo degdeg ah ka yeeshay marxaladaha kala guurka ah ay ku jirta Soomaaliya iyagoo ku baaqay in xal waar laga gaaro khilaafka siyaasadda haatan dalka ka jira kulankan maanta yeelan doonaan golaha amaanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah isla markaana aan wali go'aan rasmi ah laga gaarin shirka wada tashiga armaha doorashooyinka ee ka socda teendada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho kaasi oo maanta galay maalintii 4aad Soomaaliya ayaa waxaa ku daba dheeraaday ka gudubka xaaladaha kala guurka ah waxaana arintan ay ka sii dartay markii uu dhamaaday madaxweynaha rasmi ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo aan heshiis rasmi laga gaarin hannaanka doorashooyinka ee sanadkan 2022 dhammaan bulshada Soomaalida ayaa si weyn isu uga haya waxa ka soo bixi doona shirka maalinta 4aad Muqdisho uga socda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulada dalka ka jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir dowladda Kenya ayaa faafayn waxay ka bixisay qaabka loo dilay nin ganacsada Soomaali ah oo dhawaan midkiisa laga helay meel dowladka ka ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya wariyaha Firdowse Maxamed Sahal ayaa warkaana isha Soomaalis Warbaahinta dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdada ganacsadaha Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Kenya taasii oo aan wali gunteeda loo dhaadhicin lana helin raadka rasmiga ah ee muujinaya cidii ka dambeysay dilka ganacsadahaasi baaritaan la sameeyay ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay koor inta aan la ceejin ma jiraan wax rasaas ah oo jirkiisa ka muuqda waxaase jira garaafooyin oo eeg in dhulka lagu jiiday waxaana baaritaan meedka marxuumka ku sameeyay madaxa dawladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meedadka waxa ay muujinayaan baaritaanadaasi in la jir dilay isla markaana meedkiisa lagu tuuray wabiga Nayamedi ee mara maamulka Kirin-Gaya qareenka u doodaya marxuumka waxa uu sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu muuqdo mid la gubay dhaawacna uu kaga yaalo isha isla markaana ay u muuqato in bir lagu gowracay qareenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawac gubasho ah uu ka muuqdo meedka taasina ay ugu wacan tahay in toos loo gubay ama koronto lagu dhajiyay waxaan rajaynaynaa in baaritaan sax ah lagu sameeyo si dadkii ka dambeeyay dilkiisa cadaaladda loo horkeeno ayuu yiri Charles Mudogo qareenka u doodaya qoyska marxuumka sidaasi waxa ay u sheegeen wargeyska Nation wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Kenya ayaa waxa uu soo xiganaya xubno ka tirsan qoyska waxa ayna sheegeen in FBI da Mareykanka aysan si toos ah faraha ula geli karin baaritaanada meedka maadaama arintani ay ka dhacday gudaha dalka Kenya ayna baarayaan laamaha dambi baarista dalkaasi marxuumkan oo dhalasho ka haystay Mareykanka ayaa waxa uu madax ka ahaa shirkada ganacsi oo ka shaqeeya dhismaha waxa uuna mashaariic waaweyn ka fuliyay dalalka Kenya iyo Soomaaliya Bashir waxa uu shahaadada labaad ee engineering ka diyaariyay jaamacad ku taala Mareykanka waxa uuna muddo la soo shaqeeyay shirkada diyaaradaha ee Boeing boqolaal qof oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa shalay ka qayb galay aas marxuumka loo sameeyay iyagoona salaada janaasada kula tukaday masaajidka Salaam ee ku yaala xaafada Sootiye ee dalka Kenya halkaas oo lagu aasay qabuuraha Langata qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa u tacsiyeeyay qoyskiisa iyo sidoo kale qaraabada waxa ayna walaac ka muujiyeen dilkan arxandarada ah ee loo geystay ganacsada Bashiir Fardoos waa maasan tahay isla wararka Kenya ayaan ku gudu jirnaa maxkamadda labaad ee ugu sareysa dalkaas ayaa mar kale ku celisay in sharci darro uu ahaa xilka qaadistii gudoomiyihii ismaamulka Wajeer Masrax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray maxkamadda sare ee ismaamulka Meru fadhigeeda uu yahay ayaa mar kale waxa ay soo saartay warqad ay ku cadeynayso in xilka qaadistii gudoomiyihii ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ay ahayd sharci darro isla markaana looga baahan yahay gudoomiyaha howlihiisa caadiga ah inuu sii wato shaqooyinkiisana uu dib ugu laabto waxaa warqaddan lagu cadeeyay in gudoomiye Maxamed uu yahay gudoomiyaha saxda ah ee Wajeer hoggaaminaya ilaa iyo 2022 oo Kenya doorasho ay galayso iyadoo la sheegay in kooxo qaswadayaal ah ay sabab u yihiin in qalalaasi siyaasadeed uu galo ismaamulkaas laakiin aysan ogolaan doonin guud ahaanba maxkamadaha dalka in falal noocan oo kale ah Kenya ay ka dhacaan dhinaca kale goorsii horeysay oo maanta ayaa xubno ka tirsan ismaamulka Wajeer oo uu hoggaaminayo gudoomiyihii xilka laga qaaday waxa ay ku shireen magaalada Nairobi iyagoo ballan qaaday inay degdeg dib ugu laaban doonaan magaalada Wajeer xafiisyadii ay ku shaqeyn jireen ay gali doonaan
تاني او لو عركم ان اي تهي علاد عصوب او مامول كاسي كسو عصبوناتي اسلامر كانا اسكو داح سوابي كرتان تاگير ياشو قدوميها ايا او ديار قروبيا ان اي سو دوويان مركا او غارو اسمامول كا وجير حالكا كوحيجين كيسي او اميكا قدوميها لو داريي حلكاس ويساقونا هو ليس عادي غا هو توكا او دوان او شاقي حبنو بدن او كمي دا اقل كا غلاها وكيلة دا اسمامول كا وجير ان وحوال باسي عادي اي كسي سو لونا باهن يحي ان لغا ودا شاقي او وجير او دباها هرو مركا عكتسي سارتا majirto waan waan ay sameeyaan hoggaanka ismaamulka wajeer ee dhinaca dhaqanka inkastoo ay muuqato in dad badan ay ku eedeenayaan dawladda dhexe ee Kenya in qalalaasaha ka soo cusboonaaday wajeer ay sabab u tahay